السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم وأنيقو معلم محمد إبراهيم halkan waxaa kasii wadanaynaa casharadeenii taxanaha inoo ahaa aan ku baranaynay quick book offline ama quick book desktop waxaan hore usoo qaadanay casharo taxanaha inoo ahaa oo la xiriira quick book sida loo barto offline quick book waa mataqaanaa software waaye ay isticmaalaan kambaniyada waaweyn iyo ganacsiyada yarka ay isticmaali karaan waana software maanta aad u muhiim ah badana ganacsiyadu ama kambaniyadu aad u isticmaalaan hore waxaa usoo qaadanay sida mataqaanaa kambaniga loo asaasay ayaa soo qaadanay waxaa kaloo soo qaadanay mataqaanaa sida mataqaanaa investment ama mataqaanaa qofka markuu ganacsi bilaabayo capitalka sida loogu record gareeyo hore ayaa usoo qaadanay waxaa kaloo soo qaadanay purchase inaad alaab soo iibsato alaabtaas oo soo iibsanayso ay yihiin dayn aad kusoo iibsato iyo waxaa kaloo soo qaadanay inaad alaab mataqaanaa soo iibsato alaabtaana bay cash aad bixiso oo mataqaanaa ayaa soo qaadanay hadda waxaan rabnaa alaabta aan soo qaadanay inaan mataqaanaa iyadoo laba qaybood aan isla barno sida quick book loogu record gareeyo ama sida loo geliyo inaan alaabta dayn ku gadnay iyo inaan mataqaanaa alaabta cash ku iibsanay mataqaanaa hadda 15 bishii afraad 2010 alaab ayaa mataqaanaa soo ayaan iibiyey alaabtan waxa ku iibiyey by cash ayaa ku iibiyey tanna waa maxay 20 bishii afraad 2010 waxaan iibiyey alaab ayaan iibiyey alaabtaan iibiyeyna Master Khan ayaa ka iibiyey waxaana ku iibiyey dayn marka record books mataqaanaa recordka mataqaanaa sida loogu record gareeyo quick book ayaan isla baranaynaa waxaan tagaynaa quick book ayaa tagayaa hadda su-aashu waa tan waxaa la yidhi sold waxaa iibisay 13 xaba ayaad iibisay audio system ah waxaana ka bixisay 4500 each on cash ayaa ku iibisay waxaana ka iibisay Tromula Music Center ayaa ka iibisay awal mataqaanaa wuxuu iga gadnaa mataqaanaa audio systemka alaab wuxuu iga gadnaa 3000 ayuu iga gadnaa haddana waxaan siiyey 4500 oo 1500 extra ah ama profit ayaan saarsaday mataqaanaa markaad quick book alaab soo iibsato alaabtaasna ay tahay by cash waxaad tagaysaa halkan ayaa tagaysaa waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay right check ayaa tagaysaa xaggan waxaa ku qoraysaa by to the order of waxaa ku qoraysaa qofkaad alaabta ka iibisay waxaan ka iibiyey 13 xaba audio system ah waxaa ka iibiyey Tromula Music Center ninkaas ayaa ka iibiyey waxaa leeyahay control C oo copy ayaa leeyahay waxaan tagayaa quick bookii dan waxaa leeyahay post control V markaas waxa leeyahay enter ayaa leeyahay quick add igu dar baa leeyahay waana customer baa leeyahay halkan customer ayaa ka dooranaya okay ayaa leeyahay halkan ayaa tagayaa mataqaanaa waxaan ku qoraya alaabta iibiyay audio system oo halkaas ay igu jirtaa oo ku dhufanayaa waxaa ku qoraya inta xabaan iibiyey imisa ayay ahayd hadaas la eegno waxaa iibiyey 13 xaba ayaan iibiyey waxaana ka bixiyey 4500 waxaa ku qoraya 13 xabo tab baa leeyahay waxaana ka bixiyey 4500 tab ayaa leeyahay okay ayaa leeyahay total waxay noqotay total lacagta guud waxay noqotay 58500 save and close ayaa leeyahay marka alaab iibsato oo by cash saas ayaa lagu record gareeyaa quick book markan waxaa soo qaadanaya dayn in alaab ku iibiyey alaab ayaa iibisay sold waxay iibisay 3 xabo ayaa iibisay car audio waxaana ka bixisay 2200 each waxaana ka iibisay Stone Master Khan ayaa ka iibisay paid bill numberka la siino maxay waa 8101 marka quick book ayaan tagayaa markaad mataqaanaa alaab iibiso oo ku iibiso dayn ahaan aad ku iibiso waxaad tagayaa create invoice meesha ku qoran tahay halkan waxaa ku qoraysaa customer qofka alaabta ka iibisay ayaa ku qoraysaa qofka alaabta ka iibiyay deynta ku iibsay maxaa la dhahaa Master Khan ayaa la dhahaa hay'ad ayaa saaraya copy ayaa leeyahay control C ayaa leeyahay tan waxaa leeyahay control V oo paste quick enter ayaa leeyahay add ku dar baa leeyahay halkan waxaad gelinaysaa bill numberkii lagu siiyey oo master mataqaanaa muxuu ahaa Khan ahaa bill numberkiisu maxay waa 8101 halkana quantity inta xabaan iibiyey ayaa ku qoraya waxaan iibiyey 3 xaba ayaa iibiyey car audio waxaana ka bixiyey 2200 waxay ii joogtay car audio waxay ahayd 1500 bay ahayd 2200 ayaa la xaba siinay waxaan ku darsaday lacag $700 ah oo profit ah la xaba faa'iido 3 xaba ayaa car audio halkan ayaa ku qoraya waxaan iibiyey 3 xabo tab ayaa leeyahay car audio waa ka waayo ku qoranaya tab ayaa leeyahay 2200 enter ayaa leeyahay okay ayaa leeyahay dan isla eegno waa kan
waxaan iibiyey 3 xaba ayaa iibiyey 2,000 iyo wax ka bixiyey 200 oo each calaa xaba total lacagtu waxay noqonaysaa automatically muxuu ahaa QuickBook isagaa kuu sheegaya total waxay noqotay 6,600 lacagta deynta inaga maqan tan waxaa leeyahay save and close marka alaab deyn ku iibso sidaas waaye saas ayaa lagu record gareeyay marka cash aad ku iibsato waa maxay waa red check waaye marka deyn ku iibisana waa maxay create invoice marka casharka waxaan jeclahay inaan inta kusoo koobo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu casharadana casharadii ku horreeyay dib u raac QuickBook saad kuwan u fahanto